حالد جودة مجلد الأصعان وضيع ما أنت أهمي الدجان وحنا وليز هرف ليا عيدا كمان ملك الصومال اللي أنا يكوب ضد كديجان كي لا يقانو SSC حليح اللي دم بأي عيدا ما كترسن كوب ما ملك الصومال اللي وحيصد ضيان إنا يوران جوب يدوجين عيدا ما ضد كديجان كا وحاسوير الكاسي كهرتجي سيد الله شجعي عيدا ما ده SSC إلى برديا لجو كل سوين هاي أيه شبيل له شجعي إن عيدا ما كترسن كوب الصومال اللي أنا مركي دم بلا كل مين weerar iska caabinaha oo ay fuliyeen ciidamada dadka deegaanka jihada bari iyo qoyee ee magaalada Lascaanood waxa wali laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan dhinacyada iska soo horjeeda waxana mar waliba la filan kara in dagaal halkaasii uu ka qarxo qof ka mid ah dadka deegaanka oo shabeelo u waramaya ayaa u xaqiijeen ciidamada ka tirsan kuwa SSC ay xalay fashiliyeen weerar qorsheysna oo kaga yimid dhanka ciidamada Soomaaliland waxaan u tilmaamay goob joogaan in ciidamada dadka deegaanka ay markii dambe gudaha u galeen xir ay joogeen ciidamada maamulka Soomaaliland waxa jirtay in koox iska dadka deegaanka ay soo rursadeen oo ay gusi guura mir ah xiro qoladan ciidanka SNM ay leedahay oo ciidankoodu u joogay ee caweyskii abaara 9kii habeenimo 10kii habeenimo meelaha 9kii baad baafilaya ay galeen oo mireen xiradaas waxaan oran karaa tirada anigu ma hayo laakiin qofigay waa jiraa oo iska aray laakiin waxba kaba tagin markaas wuxuu biyaaleen dambaskay ka dhigeen meesha ee wixii dad yaaleen badankoodii waa laayeen joogay dadkii meeshaas joogay ciidanka wax iska fiiga ma aqaan halkaas markaa dagaal baa ka bilaabmay oo ciidamadii dawaabeen jiidaas ku jiray dheeraran dhamaantood cidna waxba ma aanay ogeyn hubkay fureen qoladaas salaam tusiiba ee qol kasta waxay sariidin kara waalid ku soo maqan yahay hubkaas siduu u dhacayay waagu markuu bariyay waa buu joogsaday habeen hore oo dhan xabad waa dhacsay nimankaana dakhar weyn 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 ay ka soo kabareen baa la gaarsiiyay habeen hore ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhibaatada u geysatay in uu xasaraad waamay saddex qof baa ka dhaawacmay waa soo nabad galeen iyagoo nool dhaawacoodina dagaalada iyo duqeymaha ay ciidanka Soomaaliland ay ku hayaan magaalada Lascaanood ayaa sii kordhaya waxaana magaalada sii soo gaaray burbur xoogan tii ay u dheertahay in dadkii ugu badnaa lagu dilay dagaalada Lascaanood.